anagu inaanu maaragtay dhinac walba inay ka fiicanahay markaan doonana in gedin karno waxa dhagaxa noo saartaan ee maamadayada markii aad maraysaan baa dhagaxa ugu tuurtaan inaydinaan gaari karin oo aydinaan meel anagu aanan joogin oo salixin aydinaan fariisanayna de waa ognahay marka inaad ooydaan marka aragtaan inaan wax aydinaan filayn aan samayno sagar baa u leedihiin ooya walba idinkoo ooynaysaan oo qaawan baa anagu in tirtiraay sax waay ooyoyinkanaay no aad baan wax ma hay laakiin meelaha ka soo baxdaan inaad inta badan ku warwareegtaan oo maamad kale iyo xigmad kale iyo aad garan weysaan horta aad baan may laakiin dastuurka lagu kaadiyaa la diiday istaag lagu kaadiyay dastuurka lagu kaadiyay xigmaddu waa ku jirtaa laakiin inaa waxaas oo falanqaa in sidaa iyo iyadoo bil rabadaan ay tahay dabadii iyo wadooyinka iyo naag waa halkeeda ka sheekaysaan horta waxa weeye waa idinkay inii daran tahay laakiin dee waxa ahaydeen baad sheegteen qiimihiina inay anaga qiimo ayna inii yala aydinaan lahayn baa horta sheegtaan taas horta waa intaa adiga iyo wiilka u jiibinaya baan runtaa kuu sheegaya inaga in ka gabanayan ma ihimo laakiin ogaada laakiin hal baan kuu sheegaya wax yar anagu waxay taas caddaynaysa oo hadda idinku waxaad leedahin caaya laakiin waxaa nooga markhaati kacaysiin inaan anagu dhinacaan rabno markaan rabnaba meeshaan rabnaa aynii jeedino hadda anagu aanaa ini daba socono kolba dhinac inii wadina aad dhumaysaan oo deed tihiin xoolo maya dumar cay maleh hoyooyinkeeni waan dhalnay way nala dhasheen taasi dood kama taagin laakiin dastuurkan lagu kaadiyey oo sawirkiisi uu soo dhigay amiin caamir bay doodu ka dhalatay oo guddoomiye sacdiye ay samaynayso ee aadan madoobena macnihi uu asturaayo uu kula jiro si kale xigmadaysan baa xujada ku jirta loo furi karaa laakiin inaad sidaas u dhahdaan waa qalab anigu runtaan sheegaya anigu ma jecli moogtaa waxyaaba laysu qaqariyo laakiin ogow ilmo inaad tihiin oo ilmaha dee markay ooyaan calaamadaha lagu garto waxa weeye markuu wax rabo ohintaa lagu gartaa marka idinka markaan rabtaan inaad wax qastaan ama wax baalkaysaan annaga nagu soo oydaan agee marka inaynugu agee ka aadaysaan marka ooyinteeni waaye meel kaloo dee ciyow aanu inku dareemi karo odhi karo war naga daayana waxaanu haynayo annagu soo saaray naga daayana ma jirto meelaha kale waa in garaacaynaa laakiin meel aanu inku naxariisana waa markaa dabadii iyo meelihii ini muhiimka ahaa aad ku warwareegtaan markaasaanu dhahna war naga daay waxaan qasanay waa kuwii aan ogeyn annagu soo saaray marka taas waxa weeye horta intaasaa uga baxaya laakiin maanta waa dhulkaa ii taalliin adeer dhulkaa ii taalliin maanta runtaa kuu sheegaya laakiin haddii guddoonkii baarlamaanka kii labaad aqalka sare ku-xigeenkiisii oo wada rag ah iyo kii kale haddii dalka ay haadaan ka tuuraayaan gabadha kelii ee baarlamaanka ku jirtagabadha kelii ee baarlamaanka ku jirta hooyo waxbay badbaadisaa sida puntland hadda badbaadadii aawe hooyonimada marka meeshaasoo kuma fashilmin idinkuna dhegaysa xigmadda sawirkaa ku jirtaan kuu sheegaya marka idinku aad heli weydeen oo dabo iyo saanaaba halkeedu yahay iyo waxaana ku rakiban ani ma dhihin sawir keliya maxay dhahay maya dhegaysa adeer dhegayso waxa waaye adiga naftaada hadaad halka ahayn dee waad qaban lahayd waata qosalkii waaba kaasoo gal waaba dhiman lahayd intaas adoo kugu jiri lahayd idhegayso ora runtaa kuu sheegaya adan day xigmadda ku jirtaan kuu sheegaya xigmadda ku jirta waxay tahay hooyadu markay rabto inay runta ini tusto inaydanaan waxba ahayn waxbana haddaanna anagu ini celcelin aad godka ugu xun ku dhici kartaan bay horta muujinaysay aadan bay tusaysay gabadhaanu inuu waxba aanu la fadhiin ilaa isagaa ka sarreeya moogta ninkii may way fahmeen laakiin haddii raggii oo dhan ay xumaadeen iyada gabadha kelii ee ku jirta waa baarlamaanka inay gacanta qabatasoo lama rabin ay ilmaha badbaadiso horta aan isbaqallo waxa aan u socdaaba saasaba waxa keenay inay qaban weyso iyadaa godka ku riday qofta godka inu ku ridaaba annaga ah oo iyaduna matalayso runtaa kuu sheegayaa waxayna godka ugu riday idinku ninkaad aaminsantihiin isagaad wax walba aadan baa yiri aadan baa dhahay aadan baa iyada haddii lasoo qaato runta markii la sheegayo marna waa siyaasad marna waa gabarnimo anigu maanta gabarnimo u difaacaya runta sababtaa kor hableed kaba isma dheera idinkumadiidani laakiin nadiifo haddii ay qaldameen iyaka
iyadu gabadha kali ay ku jirto ilaan hooyo waxay badbaadisay maxay u badbaadin weyday aan ku dhaayay uga qaban weyday stop maxay u dhii weyday no waxaynu badbaadin in baan ku sheegay waxaynu u badbaadin in calooshay u shaqaysayaltiin deynta ku been ka sheegtaan maaragtay hunguri ku shaqaysaan xigmad kale aydan lahayn mas'uuliyadda leeniidiba ka been sheegtaan taas ay dadka baraysa waana midda maanta keentay inuu odagi kala bato maasha iyad maasha allah malahay halkaasay fadhideeda bay u fadhiday because godkaasay rabtay inay inu ku rido waxay tihiin baan inay tusaynay wixii aad aaminsanaydeen iyo meesha aad awoodiinu tahay iyo sida aan rabno marka aan rabno annaga gacanta inay qabana qoraanku ugu sheegay inay gacanta ku qaban weydo oo aad gashaan godka waa meesha inay la rabnay hadda iyada iyo ninka la dho aadan marka la dhona aadan baa fadeexaysan mar wadaad buu sheeganay mar ninni buu sheeganay mas-uul buu sheeganay iyada nafteeda hadday hadasho wuxuu dhihi lahaa aamus anigabaa meeshaan mas-uulka ah shabdheh buu dhihi lahaa ma garatay inay iyadu marka edeb u fadhido oo godka ku rido oo maanta ahalki keento gacanta ka qaban weydo waxaa keenay awoodiina laintusay inaad beenaalayaal tihiin inaydinaan diin aqoonin inaa hunguri kaliya ku shaqaysaan in annaga haddaana ina celcelin aydinaan meel ka soo bixin taasaana keentay daaswy marka laakiin haddii hooyo ay matalaysay yani haddayba godka inay ku dhici karaan ay hubsatay maxay uga qaban weyday dalka ay u badbaadin weyday ma in horay iyo gadaal u kaadisaa iyada ma iyada ayna ka qaban kartaa because way ogtahay wax aad dhahaysiin haddeertaas wax yaroo sawir meel lasoo saaray meeshaad falanqayn lahayd ama wax kale way kale iyo xigmad ka dhex raadin lahaydeen markii waxgee la aadeen sidaasaad tihiin marka qofka goorma horta la badbaaday waa markii wax ku duugaya ama u wax baarayo ininku wax ma baartaan laakiin ismaaciil cumar geelle oo kastuumo tolaaya xataa waa lasoo dhigay waa laga hadlay ogow xasan oo macnaha surwaal isku jumaynaya dastuurka waa lasoo dhigay bahalkiisa maydana falaqeen kastuumaa loo talay surwaal baa loo talay waa asturteen maryaaba u gelinayseen laakiin gabadha maxaad ku dhahdeen gabadha waxaad ku dhahdeen bahalkeedaa tilmaamaysan waryaa runta aynu isu sheegno nimayo aniga ma tilmaamin aniga wariyaanahay ma tilmaamin nadiifo adiga saa meesha uga hadlaysid qofaa ka hadlay ani wax ma tilmaami nadiif waa ogtahay waxa weye adkayso kan ka hadlay nin buu ahaa kan u jeedinayoadiga awalba aniga ninaan noqon lahaa ama naagaan noqon lahaa inta u dhexaysa macnihii hore iyo gadaal uma kaadseen waaaninimadaadwaainaylaakiin anigu suxufi maadaamaan ahay haddii aan nin ahayna waa inaan dooda xaq u qaybiyaa haddaan naag ahayna waa inaan dooda xaq u qaybiyaa saxaafadda saasaan soo bartay laakiin sida hadda aan adigu ku siiya u siiyey ma ogtaha qofkaasi marka ima dhihi kartid ninuu ahaa maxaa u siisay anigu waxaan kuu sheegaya ninka hadda wuu degay adaa nin oy hor fadhida adaan kula doodaya hadda moogta hadda suxufinimo ma booska ninka adaa emailninimo ma ila dooday marka adkayso adigu suxufi waa tahay ay now suxufiga sharci buu leeyahay ruul buu leeyahay haw buu ku hadlaa si aad samaysa waad ku socnays laakiin hadda ninka maa jooga waa maya adiga ay hor fadhida adiga ninka booskiisa adaan laakiin ninka uu ku dhegaysanaya sida hadda adaay u dhegaysanaysa oo kale uu ku dhegaysanaya yes isagana hoosa ka dhegaysa dee maya codka iima celin karo moogta waa ilaa hadhow dambe aad duur soo qabsanaya idono laakiin adiga dooda hadda waxay taagan tahay ismaaciil cumar geele surweello iyo kastumayn baa u tasheen waa asturteen bahalkiisa inuu dheer yahay inuu gaaban yahay inuu qalloocan yahay inuu kuusan yahay ma ka sheekaynin runtay sheegaynaa moogta waxaa u dhihi weydeen bahal qalloocanoo kastuumada intaa looraga way ku dhegaysanayaan usheeg ragga way ku dhegaysanayan usheeg ya maxaa u dhihi weydeen maxaa taa ugu filanqayn weydeen isaga surweel iyo kastumaad soo qaadateen maxaa u dhihi weydeen wuu qalloocan yahay iyugu gudan yahay sidaasaa maradan loogu talo maydanaan dhihin waxaa dhahan surweel baa loo talay waa la asturay kan waay annaga maxaa keenay maragowdhegaysta way idiin sheegaysaa idhegayso marka garta adeer garta runta markay noqoto markii la rabo in layna saxana gabar waaye gabar ima hadli karto gabar waa gurigeeda inay fadhido gabar iyada hadal uma banaana gabar inay meesha soo gashaba maahayn baad leeda haddana waxaa rabtaa in lagu qabto sidee kuu qabanaa marka ilaa adigii baaba hor boodaysa adig hadda fiiri tacliya maa lacag baa la siiyey lacagta la siiyey iyo lacagta uu qaatay aadan differentiga udhexeeya adna waa ogtahay anigu waa ogahay ilaahayna waa ogyahay kuwa bixiyana waa ogyahay maxaa keenay isaga five dhowr jeer baa lacag la siiyey saddex jeer buu lacag ku qaatay dastuurkan kii hadda u dambeeyay five
لكن إيه أنا نفسد هذا معني ما وحال هذا هوري جدال كلي وكذا سيل عقمة قادة ما يا لعوة قادة لكن لا إسكو لعد معها إسكو قيمة عطا معها معاك الدواء مركب من هو كحيان من هو حلكي وحال هذا ما يقبطه سيكو قوانا مركي هذيك اثنين كان محال عقتي سدبل كده يلا العقتي محال وكده because ما أقولي إن عد مارتي و أقولاته ماشي أي فرده إن وح كبدلي كرتو تلاك بحين كرتو وح كشيء كرتو كاسي كرتو تاسع كينتي مركا إن عد مرض أنا نوح إنسان سوق مركا سوق مركا هدي مركا يسمى عليه العقت آدم وقاطئ أنا قادم هوري قدر ما يوك هذين مسوح بي بتبادني ما يلا يلا العقوة قاطع العقوة ما قاطع مكوليه العقوة قاطع ما بتبادني سو because مركان لا لوش عديقي والله خلاص رجع هذا عديقي شقلا عكش قيسو يا شقلا عكش قيسو ألبام كويدينا يا سيدي توه جوا شقلا عكش قيسو سو بفايسر كاجا ما وحو ينقدرن أو أمر أو كسيه مخبر ما أنكرتا ما يا that's why يلا واسو بفايسر كذا وآدم مدوبي لكن محاسب وفيسر كاي إني كده حيا لكن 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 وحيد ما ده سومن بيره يكون جو تمام استمعي ما بيره يكون ما ده سومن بير إني هذا رعبنا وحيد عن الله سي لكن وكل الدول كاي كم بني خوفوا إشكال يهدان كشقيو يد هيكل الدول دي أفرد بيع شنها دي وحلو قيب صلا اسمه مان كم بقص بكشقيو استغم مسؤول كا محال هذه هو أنت محين أمك لوين آدم هذيك نفط على الكل في آدم مذوب العقل في آدم مذوب السام لا آدم مذوب والوقت أنا مش شايفين يلا محال لو شايفين ويلا أنت بدن مكود جرت مش شايفين ميا إن أي دلبطي أنت آدم مذوب اللي سي أنا وإن لا سي أنا إذا هذا ديك البروس كان لقب سنة ما هو إذا هذا لكن ملاقي because أنا لقيها لبي وقت عبد الله مطياسي كلا ده هو أنت بدن يلا اللي جمه ورجلني لكن إني ماشي بحسه إني ما عرفت أي قبر نمو ألقاكوا صفر يسطه والله أقوله ما حد كان المركا يده وحوية وحي كل هذا هاي ميت المركا كدرته ويحي المركا لقى ديسكاس كرينا أنا تلا ركدي بس هدي اللي جاي له ما أنا أم ملاين أيه ديسكاس كاس إن ay ka diiban weysa laakiin markii lagu dhageysanayo bay wax socdaan nimanku iyaga wax kasta isasiya iyaga tala kasta gooya iyaga maxay muxuu u maqlaan waayay ninka la dhaho een aadan madobe oo iyadu ugu aamin weysa waxa keenaya mas'uuliyadda isaga isasiinay because iyadu wuxuu arkay inay dumar tahay inay go'aamada u dameeyay gaari karin inay qalad ahayd markii horeba in lagu soo daro oo gabar ay halka fariisato taas waa aaminsantiin kulligiin haddii loo sheego ay laakiin hadda macnihi anaga dad muslimaanahay gaalada xataa macnihi lacagta hadaan u noqdo ninkii naagtii isku jeedada yihiin isku mushaar maan kambaniga ka wada shaqeynayaan xataa Soma. Yes, they are not why. They are not why. Because market size, I don't go. Ah, see, they are going to see it. talan kugu leeyahay taladan kugu leeyahay waxa weeye in aan wixii markaan ka wada discuss gareynaan aan tala kugu daro laakiin qaadashada yaale go'aanka u dambeeyay yaale ala iskale isagana kii u dambeeyay sagaalaha isaga go'aanka qaatay waxa laga yaabaa inuu isagu u dhageysan waayay iyadu marka waxay ku leedahay laakiin hadii suk suk hooyadu hadii ilmaha ay qaldamaan مسحه مسيدنا ويكذا بقل دم يسا ويس صحه وين الصح لا لكن المها عاد شيء المها عاد لا المها سو غريب المها عاد شيء طلعت كلها مركي وينادان هذا طلعت عاد شيء او قاته مو قسم كتا مركو توي لكن ما لكن هذا الدوله دي فدرال الصوماليه يعني يدا بلد مثلسه سو ما هين اني دهد رغا وا قلدنتيني ستوب سمعه هي لهي تومان هذا دي لهي ستوب وحان ما شقينايان ماركيس الدلكا أنجا أنحينا هويوينا النهاي وعدمنا وعورتنا وحبابا وويلشنا ما أقولين هذي نيل هاي كاربي هلا يا سما وعورتنا إلى سما مركا الله مسلم بعورتي يحقو عورتي كوا جوبة كوا عنا كوا جتة كوا مركا الربان إني هو يلا المها كله سبحان ده هاي المها أنا ده هذي جوا مركا وهو يدو ثلاثة أي لهيدنا الله مسيو وأن كان واحد لقى مصيّة، سيد أدرت ما أنت عارف تامر كده على هواي هذا ما حد بدل وين، مركز كلاسنا واحد على أنا أمر كإسكال أنا تلو يقعد على أنا وحر بسمين أي أنا جا أميرة أنت أمير، مركز على الريال، إيه أنا ونا بلن بنكو قعدنا جد كستو أتكون عيسان، يوميل كستو أتجلس هذا كده من كوت تلقى الرجل كوت تلقى، أنا جا مثل أي ما أنت دمر كوت تلقى إن لا هي إن جد إن يكسر نم أوجي أنا إن كسو سارين، ميل كستو أن هلك رورت إن كوب إنه كوجينه وادجليسان، because وادي دين والدني مادي، وادي دين حرمادي، وادي دين أخلاقي، وادي دين ما عرفت أيه، إنك وحصة حدان،
كي هادلا كوربو ماما هو كي هادلا ناق عنده ذلك الشكية كي هادلا أو ربع إنه وحشيه ماما كست أول سوق عتو كوربا كوجت وراء ميقى ماما هو ذا ليدي ميقى نمانو خائمين ليدي ميقى عدون كسوم مري أو وحدة سجرة أو دباتك هي سنجرة ليدي ما هني ديدي دول ميقى مركع ودان وحوي إن يدنان يدن كل حمان تيسو أقلين وإيسو هيلسان لكن أنا ودبك أنا هيستوى حوي ده أنا جاب وحنا النهاي إسكهي راعو كلب والد بأسكنه مرك واحد كصوت نقص ما يسان هو يا ناي وهو ينمد بحال كان وعريته وأنا واحد والب أصلا ما يسان واحد نفيرنا ورنا قد داي واحد وواحد يو قاونه وارت أو واحد أهينه مساس كيد حتى قرآن جد إسكه علم كر إن صار مرك واحد ربان حتى مرك ما ذا حربته هذا مرك هذا معذين أترتن حتى أنا نقول دربان كقوت من عالم كقوت دين أنت ذا كوكرين قصة مش حرادين waxba ma sameysan kartid marka anagu hooyannimada asan celinaysa iyo maartay akhlaaqda iyo waalidka naxariista ku jirta laakiin idinku tii waa ka baxdeen gogosha maadayn uu adaa u gashiinay gogol wada fariisano oo nimayow idinkuna akhlaaq xumadaan iyo tuuganimadaan iyo aniga markaan wax ramana nin baan ahay marka kale tan adee ala hooyo ah aad iska deysaan waa wada heshiinayna hadaa taa diin weydan soo ma be continuous meshi ay miruhu inoogu dhamaadaan biyo inoogu buran bayno wada fariisanayna halkaas ay ku wada oomeyna oo ku wada qallalayna oo ku wada galdhacayna mid waa mida halkaas aan kaga baxaya waxaan soo galaya een arinta dastuurki ka dhalatay gudlan shalay waa ku sheegay adeer shalay waa ku sheegay een gudlan een horta waxa weeye waa aragtay wixii ay soo saartay shalay waxaan arkay muxuu ahaa ii ahaa ii sheeg magciisa dhiba geel mu ahaa muxuu ahaa wadadkii dhahayay dawladda xog waa inay wax ku maamisho dawladda xog bay wax ku qaban kartaa iyo xog bay wax ku celin kartaa oo hadlaayay shalay geelana ma ahayn laakiin magac noocaas leh aad ma maqashaa waa ku maqlaaya macni kee waa kaas xamar ka hadlaayay ii sheegay akhay magciisa ii gooyay wadaad xamar ka hadlay oo inuu soo noqday inuu raysal wasaare soo noqday aanu malaynayo raysal wasaare cali geeddi baad ula jeeddaa aka cali geeddi ilaa waqti cali geeddi shal waa degaysanays muxuu yiri ma taqaana dowlad xog bay wax ku leedahay waa in xog lagu muqooniyo waxaan marka usoo galayaa cali geeddi hadalkiisa haddaan wax yar daba dhigto oo wax yaroo aan laysa aan ka baxsho cali geed wuxuu yiri xoog bay wax ku leedahay waa in xoog lagu muquuniyo hadduu xoog iyo awood yaa wax lagu keeni karo ama wax lagu qaban karo 30 sano iyo ka badan horta cidina meel cidla ma taagnaateen anigii marka shalay anigoo wax walba igu dhaceen wax walba la ii geystay dhib walba la ii geystay haddana xooggaas iyo dhibkaas waxayga iyo dalkii lagu burburiyey inaan haddana anigu weli baryootamo adiguna aad aaminsanaato inaad xoog ugu maamuli karto horta wax soconaya maa budlan marka anigu aad baan u ammaanayaa aad baan usoo dhaweynayaa qofkuna markuu xisaabtamo oo waxa marna waa walaalnimo iyo wax iyo dulqaadasho iyo sabur iyo wax isla raadin markaas waxa weeye waa wax qofka bini aadanka looga baahan yahay inuu inta badan sameeyo haddii tii lagaa qaadan waayo oo ay noqoto in la dhaho maya adigu waxa weeye anigay tahay inaad waxaan rabo aan sameeyo laakiin adigu inaad sabuurto waay taas ma soconayso budlaan marka haddii xoog lagu muqonin karo iyo haddii maaragtay dib loo geysan karo maba taagnaateenba mar ay ka nugleyd hadda inta uu joogay ninka la yiraahdo dani ma jirin budlaan ma soo marin mar ay ka nugleyd mar laysaga diri karay mar la dhex galay mar iyada nafteedaba qiiqii la geliyey mar weylasheeda la laayay mar deegaanada la burburiyey markaasay ugu nugleyd waa intii aanu jiray ee budlaan ay dirtay markii aanu ugu nugleyn ee laysku kaay diri karay ee ragga iyaga maaragtay wax la rabo lagu samayn karay ee lacagta iyada meesha la rabo la geyn karay waxay intuu dani joogay markaasaan baabi ilaahayn ama dhulka geli lahayn iyadana waxa weeye waxaanu ku gaaray oo aanu ku gudubnay oo aanu ku meel marray waxay tahay midnimo iyo inaan nin tuuga ama qof maaragtay muddo yar meel joogi kara ee dib noo geystay wixii aanu ka filayna ee horumarka iyo horusocodka iyo waxqabadka ahaa aan ka weynay inaan haddana cadow kaleeto aanu
noo soo gelin oo meeshaas inta uu noo geysto wax ka badan noo geysa waana mid aan ku guuleysan waana mid hadda ay ku taagan tahay Puntland maxaa ku soo haray right now ninka dani la dhaho waxa Puntland rabto ku qasbay xataa haduu isagu niyadda ka rabi lahaa xataa haduu isagu muxuu ahaa uu la shaqeysan lahaa beentis kuma dhaco anaa kula oo nadiif qaran oo halkan jooga kuma dhaco walaa inuu ku dhicinay inta meesha loogu galo baa isaga intaas u qabanno ya marka hore loo soo guray inta xeebta geyna xeebta oo ku gowracnaa nabiriga u tuureyna badda ku jira sheekha ku qaysa marka waxa weeye mid kale marka meel ka yimi ama meel kale jooga ama shalay anigu aan hadda xog leeyahay calgeedii xamarta maanta uu leeyahay aniga iska leh ee nima aniga ahayn kama kaabayn karo xog baan wax ku maamulayaa xoggayga ka shaqeynaya ee maadaama anigu maanta dowladda ahayna xogga anaa iska leh shalay marku farmaajo joogana adeerow ka soo baxay adeerow iyo isagoo wiil gabadhooda qaba ah la sameynayo because waa daaro darteed adeer wuxuu ku tagi lahaa oo maaragtay madaxtooyada ku geyn lahaa xoogaas wuu ku geyn lahaa ninka geeya waa cabdullaahi yuusuf ilaahay jannada ha ka waraabi anoo shalay marka awooddaas leh meel baaba'san wadan burburay haddana intaan kuu imi adoo dhibka aragtay ii geysatay caasimad kaa dhigay weli ku ogol inaad imaamusho inta madaxweynihii hadda u dameeyay dhibkii loo geystay la ogyahay haddo aanu xilhayn farmaajo uu markuu yimi waxa aragta ay ka dhacday oo tan iyo miid iyo tan iyo bahalkii loo soo wada fariistay oo oday iyo sheekh iyo dhalinyaro iyo wax loo kala haray aanay jirin ma aragta qof muxuu ahaa dadka daaroodka ah intuu meel soo fariistay caytamaay qof daaroodo intuu meel soo fariistay wax ka sheegay ma aragta no because anigu waxaan raadinayo ma aha inaan caytamo ma aha inaan rikoor xun ka tago anigu waxaan raadinaya inaan taariikh ka tago waana mid aan leeyahay waay mana uga gabanayo qofna inaan taariikh ka tago inaan maaragtay ay tuso inaan anoo caytamin anoon cid dulmin anoo dhinacna wanaagna kula raadin karo adoo idishay kula noolaan karo adoo idishay wax kuu qaban karo adoo idishay haddii aan kaa waayana halkaa kaa mari karo taasay caddaynaysaa Puntland maanta arrinta ka taagan annagu shalay haddaanu dulqaadanayna shalay haddaanu ogolayn soomaalinimo iyo calan buluuga raadinayna maanta calanka buluuga annagu naagyaalna kaasna waa u dhimanaynaa saqiir iyo kabiir intaan ka midnahay waa u dhimanaynaa wuuna taagnaanayaa waana haynaynaa ilaa laga helo sida ay sheegtay dowladeydu soomaali midaysan haddii la waayo soo maaha de isagaan meeshaan rabo la aadaya ama meeshaydu iga taagnaanaya ilaahayna wuu isiiyey intaasoo badood badcas iyo badmadow meelay marto anaale buuro anigaa leh dekada anigaa leh ayrboora anigaa leh xuduudo anigaa leh meeshi aan rabo baankaa dowlad nadiifoy laakiin qariiradda hadda macnihii lasoo bandhigay waxay tilmaamaysaa afarta qabiil soomaalida sida dhulka uu kala leeyahay waxaad moodaa in hawiya jaalaha ugu yaryahay marka haddii la kala tago xasan uu kala taga ka shaqeeyey muxuu dheefaya ayay u daran tahay bay kula tahay xasan kaliya kama shaqeyn xasan kaliya kama shaqeynay malaha runta markii la sheego dad qabta malaha siyaasi malaha because ninka Cali Maxamed geedi shalay marka aan anigu dhegaystay waaba ka quustayba runtuna waxay tahay oo aan leeyahay war soomaalinimo meeshaan kama muuqato labo shalay waa sheegay daraad waa sheegay maalmahan dhanna waa sheegay haddana waa ku celinaya hadalna lama gabado anoo dumar aan hadalka la gabanin waxaan leeyahay soomaalinimo kama muuqato niman yahow qofkay u daranta isagaa soo bixi doona anigu kaasay u daran tahay kanay u daran tahay male intii aan dulqaadan karay intii anigu af Puntland baan ku hadlaya I'm Puntlandis xabadkaan garaacanaya runta inii sheegaya because wax ii diidaya male adeer inaad adiguna faanto adiguna maaragtay adigoo boqol qalad ku jirta aad maalin walba aniga idhahdo us amus ha hadlin tayday dhegayso no makaa yeelay aniga ama ha ku daraata ama yay ku daraan shalay adigoo intaan soo sheegay igu samaysay baan wax walba ku ogolaa oon kala walaal naga daabalaayada anigu ahaa qofku dhibku ku dhacay aan wax dhisano war caasimadii baad haysataa war madaxnimadii baad haysataa war maxay intaasoo waa ra-iisul wasaare soo yeesheen intaasoo madaxnimay soo yeesheen caasimadii bay yeesheen maxay ta dhaqaalaha ugu badan caasimaddu galaa haddana afaradaas waa aragta wax ay dhacaya tagsiga iyada lagu nool yahay meeshan aniga iska leh xashalay Cali Maxamed Geedi ayay aniga iiga dhamaatay anigu marka go'aankay wuxuu yahay soomaali ma jirto ilaahayna iyagu ku burburiyey waana rajo fiican xasan keliyana maahe waa waxa weeye waa dad iswato waay runta waxaan leeyahay marka adeerayaal calankii anaa haysta gacantaydu ku jiraa shalana anaa keenay maantana anaa haysta ama meel aan leenahay oo la wada leeyahay baynu geysanaynaa oo halkaas aynu ku matalaynaa ama anigaa meeshaan rabaan la aaday adiguna calankaaga samayso
ومحي هي تي هذا تاكسي اسين جرتي او ادي عنشورته ان كنا ولا حيسو هذا دقاله اي سو كا جلي جرا حيسو هذا بش انت او جوغ حسن شيخ هل شيل بدلان كما قال هل كومينا بدلان كما قال ميل او بابا الله ما عرف لعبتي ونسيلا وان حق اولهن او ان بريد اهينا انغو نغو دميناي او ويلا شيهد او كدلي او غريها او كدلي او غبدها يغي فرحده ايو mashaarada guriyahooda kordooda u saaraa buu ku dhaawacay oo ku dhinto qabriyo ugu jira maarta anoo cabanay gacadar anuu cabasho iyo calaacal uma jooga anuu waxaan u joogaa ina ama taariikh ka tago ama xurnimo ku noolaado meesheeda ku ekaado taasaana naga go'an hadaan nahay reer budlaan gabar iyo wiilna aan ku midaysanahay nin daba dhilifa iyo mid mucaarada iyo mid isaga la shaqaysana aabiis kuma dhalin inuu intuu banaan soo istaago oo yiraahdo reer budlaan anigu ah baan meeshaas ama waxa samayn kara wir keedii kara ma jirto adeer anagu shacab baanahay isku duuban shacab baanahay wadankooda ilaashada shacab baanahay kan tooga ah haduu qalb naga galo wax ka dameeya ka fikira ee markaas isaga aan la ficilsan sababtan ugu dambeyntii nadiifa ugu dambeyntii madaxweynaha hadda maanta uu seexay puntland waxa weey beesha caalamka way is arkeen maxay tahay ma arkaysay aragtidaada saxiixaasi wuxuu ka dhigan yahay inuu ku soconayo uu ka dhigan yahay marka xasan macnihi uu isbiimeynaya miya maxay kula tahay adiga ugu dambeyntii waxay ka dhigan tahay horta waad aragtaa inaan qiimo leeyahay dadka maanta shalay waxaa lagu haystay farmaajo meeshan maanta la taagan yahay uu ka digay kulli waad arkaysa waa la soo baxay wuxuu ka digay waxay ahayd war nin dalka soo xukumaana war madaxweynaana war waxbaan ogahay war arrintaa hadday dhacdo berri qoladii aynu ogeyn aynu hadda ka lug baxnay oo wax badan aynu ka jeebkayooda ku jira aynu ka soo baxsanahay inagu soo noqonaya inaga daay maanta tii baa taagan qoladii uu ka digay waadna aragtay sidii loo cunay jaw iyaguna intaasoo jeer bay wax aragta ku hadleen qof soo qaatay male maanta tii uu ka digayo farmaaja taagan qoladii uu lahaa jabtar sabankii baa lagu noqda naagtii waa aragtaa inay meesha iska xaadirsay iyaguna iyaday ka dameeyaan saxiixanaa kuusoo haray u maanta saxiixay dee waa neef gowracani geeda kama muwaato meesha uu maaragtay baabi'inayo oo ku baaba'aysa oo uu hadduu ku xukumo iyo hadduu ku xukumanayo hadday ku faa'idaan hadday ku khasaaraan ee ag taallana waxa weeye waa meesha uu hadda ku saxiixay waana meesha aan kuu sheegay laakiin waxaan kuu sheegayaa in ayan soconayn meel kale idinka inayna ka soconayso ma ogin sababto ilaa hadda waa aaminsantii waxa weeye ma aqaan anigu gurubyada inaan kaleeto inay ka soconayso laakiin reer budland haddaa kulligiin israacadan bayan ka soconayn meesha ay ku faa'iiday meesha ku khasaartana waa la arki doonaa waxaana leeyahay xasan sheekh wuxuu rabaa isagu wuu dhintay iyagana inuu la tago oo dilo wuxuu rabaa inta yare u taagan inuu baabi'iyo iyaguna dee waxay ka doorteen inay nin qaldan ay gacanta qaban waayaan iyagoo ay u muuqato qabiil iyagoo ay u muuqato reer hebel iyagoo ay u muuqato ummad dhisan oo iyaga walaalahood ahayd oo iyagoo baaba'san dhistay inay maaragtay xumaantooda iyo burburkooda raadiyaan oo iyagoo aan ku maqnayna iyagu raadinaya inay nolol iyo maaragtay horumar iyo wada lahaansho iyo qurux lagu wada noolaado ba iyaguna waxay raadinaya waxaan maqli jiray qofaad god muxuu aha waxaas tolaysa adna kafantaada tolaya marka tiibaana socota way nadiifa daqiiqada ugu dambeysa daaroodka nafsadooda maxay ugu taageereen xasan sheekh maxamuud ansixinta dastuurkan qaladka ah qaarkood daarood ku taageeray waa kuwe ii sheeg daaroodka ku taageeray daarood ku taageeray baa jira oo macnihii ma jeerdaaroodku deegaano badan bay degaan siyaasi ku taaga siyaasi dee hunguri qaatay ama isagu u arka inuu dhintay ilaa kuwa maanta u codeeyay isaga shuruud baa laga soo saaray budlaan shuruud bay ka soo saartay anuuna imatala anaana shala soo diray siday rabaan baa ku imaadaane maantana go-aan baa laga soo saaray kaas oo dee og inuu dhintay oo isagu le bal meelaad ku sii noolaata aad hesho ma ogiye ku kale ku taagan waa kan axmed madoobo god ku jira oo aan meelna haysanin oo xeradiisa yar ku oos ma hadlay ma taageera ma jirto waxa weeye waxaa la fiirinayaa siyaasi anugu kama hadlayo hunguri kuwa hadda waxaa jira budland joogo siyaasiyiina oo jeclaan lahaa inay taageeraan laakiin caabudu waaq shalay toole macnihii kamarad baa laga soo duubay dadka macnihii iyagoo soo dhoweynaya caabudu waaqna mareexaan baa degan waa daarood telefishinka qaranka la soo saaray waa sidee caabud waaq waxaan keenaysa mataqaana caabud waaq hadday taageerto iyada waxa weeye kan afar ilaa saac dhagaha la haysto oo dhibkan dhanba uu ka bilowday
oo waxaan dhan loo sameynayo iyo ka soo jeeda een kuwii ugu horeeyay oo caay jiray oo cambaareen jiray oo meelaha u fadhiyay oo oday iyo abarba u soo fariisan jireen iyaga ahaayeen waxa weeye qofka waxa la fiiriyaa qiimaha waxa lagu fiiriyaa meesha uu joogo iyo waad aragtay meesha joogan xuduuday leeyihiin dhaqaale leeyihiin haddana waxay ka doorbidaan inay ama mid iyaga ka dhashacayaan ama iyagu ishaystaan oo iyagu iskala saarsaaraan marka qof isagu meel aan haysan dee go'doon ku jira maaragtay u arka in maaragtay ay meel been loo sheegayo oo mid tuuga ku dabafaysan oo iska qaban la'i dee kaasu waxba maaha laakiin iyaguna iyagaa runta arki doona kuwooda xaqiiqda waxaan ku hayaa intooda wax garanaysa iyo intooda siyaasadda ugu dambayntii haddii dalka jabtar saban uu galo macnihii muxuu faa'iiday xasan shiikh puntland maxay faa'iiday soomaalida kalena maxay faa'iiday galo maayo horta wuu ku jiraa galo maayo jabtar saban maya haddii toos loo dhaqan geliyo maxaa la faa'iiday aan ku dhahay daqiiqada ugu dambeysa waxaa la faa'iiday in dib loo noqdo waxaa la faa'iiday wixii xijaabka shisheeyaha laga soo saaray oo dib ugu noqda waxaa la faa'iiday hadda waad aragtay hindidiiba xeebaha ka guranaysa dhalinyaradii iyo waayeeladii intaasoo laba jeer bay waxay ka qaadatay xeebta soomaaliya ee puntland iyo galdogob iyo gaalkacyay soomaalidii ka urursatay odayaal waayeela ah oo kalluun dabanaya iyo dhalinyaro ku jirto waxaa lagu noqonayaa oo laga faa'iidayaa in si fiican godka inta loo galo markaa wax saxa laysugu yimaado yani si fiican in loo gumaystaad ula jeeddaa dhammaanteen yes si fiican in loo gumoobo markii la gumoobo dadkii shalay durbaanka tumaayey dadkii shalay nolosha iyo horumarka iyo dhaqaalaha haystay ay runta arkaan laakiin gumaysa du yimaado landheere iyo langaab ma yaqaano gaajada iyo silcina lagu noqdo markaasaa xaqiiqdu soo baxaysa taa horta waa laga faa'iidaya waxaa kaloo ay puntland ka faa'iidaysaa inay sidii dowlad goboleedyadu ka faa'iidayaan in sidii loogu yeeri jiray kenya ay martagaan ethiopia martagaan carabta martagaan turki martagaan qatar martagaan nin walbina jeebkiisa buuxsado dowlad gobolka uu matalana wixii uu ka siin karo uu ka siiyo oo ay noloshii iyo boorsooyinkii socon jiray ay soo noqdaan bay horta ka faa'iidayaan dowlad goboleedyada iyo maaragtay dadka matala shacabka iyo dadkii shalay qabiilka u durbaantumay iyo kuwii nolosha intay haysteen burburiyeen waxay ka faa'iidayaan inay juuc iyo gaajo iyo burbur iyo dagaal marka dameeto iyagu waxbado isu qaataan ka dambena ciidamadii bixi rabay kuwo kale lagu soo daro ethiopiyadii shalay loo boobootaynayay ay meel walba xirato badihii ay imaato meel walba ay timaad markaa runta laysugu yimaado markaasaa iyadoo la midaysan yahay inta miis la fadhiisto dastuur lagu midaysan yahay la samaysto caasimad lagu midaysan yahay la samaysto meel la geysto markaasaa runta la wajahayaa laakiin ilaa hadda lama dareensana waase bilaabatay waynu ku noqotay jabtar saban bay ku jirtaa haddaad moogtaa iyo haddaydina moogeynba way ku jirtaa mirahedana waa bilow waana sugaynaa laakiin ethiopiana waxa weeye jabtar samankaas iyaduna soo gelaysaa dowlad goboleedyadina waxa weye annaga dhaqaalihi naga baaqdaa mara annagu turki iyo qatar iyo maxay ahaytay meel walba boorsada iyada dan iyo boorsada walaal weyney anigana xoogaa iisoo dirbaanle anigu waaba ku faraxsanahayba in boorsadu si fiican u badato oo maaragtay sidii horena ha samaynine meel walba noodis maaragtay wixii hore aad meelaha naga geysa soo celi adiguna noolow shirkado cusub iyo ganacsado cusubna sii samayso dee adeer taas waaye midda loo socday waana lagu noqday kuwa kalena waa sugaynaa balse xoog iyo maaragtay qariska tuurnimo dadka ay u daran tahay runtii way cadda uma baahna in la sheegsheego haddaan ilaahay laga baqaayo waay haddii maaragtay qabiil iyo qof jeclaysi aan la aadin laakiin waxaan sugayaa qof jeclaysi iyo xaqiiqdoo laga leexdo iyo wanaagga iyo wadajirka oo la diido meesha miraheedu ay yimaadaan waa wada sugaynaa waxaan kaloo rabaa inaan ogaado idinka haddaad tihiin koonfur galbeed oo aan rabaa adiga inaan ku weydiiyo maadaamaad siyaasina tahay meeshina nin wariyaana tahay inkastoo wariyaa tahay laakiin nin waxaa tahay dee deegaankaaga waad ka warhaysaa sidaa anukayga ugu warhay maxaa idinka go'aankiina madaxweynihiinu ma sidaa aadan madooba maasha allah uu noqday mise waxba idinka warkiina xagee jira waa sugaynaa inuu horay ama gadaal u kaadiyo insha allah maalmaha soo aadan laakiin ogaada hadda kulligiin ya horiga gadaal baad u wada kaadinaysiin taas may waa sugaynaa horta macnihii qofbaa hadda horiga gadaal u kaadsaye
إسيا وكاديو وقالوا كاديو لو أنا أما إيه سكدر هو رأي قال ما أصيو وإيش بينا سيد سعدي سمي سي أبو سلام بينا سكدر كتانا أود أنا وأنا لنا ما سمين كتانا هل ميلا وكادين إنسان ما هو أرتو أيه هنا بل ما رأي إنه سكيني كرا إنه هرو كاديو إنه قالوا كاديو لفت قرين سكدر كتانا ما هو أيه هنا يا كناي كلي هدي وهرو كادينا معنيه عدة دبوليسة ناكتا قدال انتهي كاستاكتو سيد هده آدن مدوبة سعدية ودبولاي اوكرا عدة قدال كاستاكيس واركينا هدي قدال اوصو شبانا واركينا هدي الله بابا ويسكوت دهو يدر واركينا ما يسكوت داري كارا يسكوت داري كارا عدوان قو سلاما يا ولالكي قالي اذا عدنا عدوانو سلاما يا اذا عدا اسوعوي واذا عدا يدا قصو دو هذا برنامية خلاتنا ويني صوت ناين تو ديار غرو مركزو منك ايو افاران دمالو اذن وحان لي هاي واكو سلاما يا اينا دي متى كلي اذن وحال بان قدر سنة يا داي واحد تري ويلاش كونفور قلبيت قبلها كلام مركي غورسدان وراليين وريا ويلاش انو غدرين انا وهدا مربنا انا ميد غورسد او بخدو او يعني اني هرو هراي قالو كاديا رضاميا مركا مرا غيستان وي واحد تري قبلها كليته قبلها كليته مركي غورسدان وريا هو ميلاش انو غدرين ويلاش كونفور قلبه قبل بدن با غورسد او خير خيرانت هي دينعاس وحان كلها ني نغا دحاس وي كو فيعي مركا ناغه دارود كه ويي غورسدان دقي دوق سدا لاي شيغي ادي وحو ديبان سيفيان انا ودري انا ودري انا ودري انا ودري ويلا شورا السلام عليكم هذه ابي وما سنتين نظيف قرن بي اهيد